naadiga akhriskii quraalka ee magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil ayaa qabsaday shirweynahoodii toddobaad ee naadigaas yeesho waxaana ka soo qayb galay in ka badan 63 ergo ka kala socday xubnaha naadigaas ka kooban yahay waxaana loo doortay gudoomiye iyo 7 xubnood ka mid noqon doona boordka sare ee ururkaasi ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiye hore isla markaana xilka wareejinaya ururkaasi Cabdiraxmaan Warmooge asagoo ka warbixiyay xaaladihi kala duwanaa ee soo maray ururkani waxa ayaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid ah waxyaabaha mas'uuliyiinta daadihinaya shirweynahani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa soo xayay xilkan gudoomiyenimada ay kala qabtay inta waxa inta ay doon hadlay baad qof kasta oo waxyaabaha kala qabtay uga mahadnaqay qof kasta oo naadiga ka mid ah oo sabar wax kala qabtay ku mahadnaqaya qaar aan aad ugu mahadnaqay inta naadiga ka mid ah waxa kala si gaar ah u mahadnaqaya sida ay sharafteen iyo sida ay maamusteen ba ku jeer waan idin ka mahadnaqaya inaad codkii siiseen inaad gudoomiye naadiga akhriska quraalka Berbere maanta ay doorateen ka barayna xilka Ilaahay nagu asturo xilka iyo dulqaadkiisa insha Allah waxa noqon doona mid u dulqaata dhalinyarada maadaama uu number badan oo dhalinyaray naadiga ay ku mideysayeen waxaan sameyn doonaa muddada sanadka adkaysi boorkiisi iyo xubnihi boorka aha ee naadiga soo hoggaaminayay sanadkii dhamaaday inay xilligeedii iyo waqtigeedii ku qabteen doorasho dimuqraadiyada oo hufan naadiga akhriskii Berbere dhalinyarada joogta iyo kuwa ka soo qayb galay waxaan qiraya inay dhalinyaro u yihiin u bisil dimuqraadiyada ergooyinkan kala duwan ee saaka ka soo qayb galay shirweynahan ayaa waxay gudoomiye u doorteen wariye Mubaarak Cismaan Irig oo noqon doona gudoomiye cusub ee naadiga akhriskii quraalka ee magaalada Berbere Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa